Magalada Caluula ee gobolka Gardafu waxaa ka dhacday munaasabad ay soo abaabuleen bulshada reer Caluula oo lagu taageerayo gudoomiyaha gobolka Gardafu Muuse Saalax Guuleed oo madaxweynaha Puntland uu dhawaan magacaabay sida warkan faafahintiisa uu noogu eegayo Yousuf Saleh Mahmudi xafaddan ayaa ahayd mid lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Gardafu Dr. Muuse Saalax Guuleed oo si rasmi ah uga qabsoontay howlka shirarka ee deegaanka Xaabo ee xarunta ganacsiga gobolka Gardafu munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ururada dhalinyarada ururada haweenka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanka Xaabo iyadoo ay sidoo kale ka soo qayb galeen wax garadka iyo sidoo kale qayb ka socotay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo gudoomiye ku xigeenka degmada Caluula iyo sidoo kale mas'uul ka socday cashuuraha biriga ee wasaaradda maaliyadda iyadoo ay si rasmi ah uga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada wareen waxa si rasmi ah uga hadlay goobta gudoomiye ku xigeenka koowaad ee degmada Caluula Ciise Maxamuud waxaan uga mahadcelinayaa intii ka shaqaysay intii ka soo qayb gashay intii insha Allah taageerada inuu muujinayno iyo wanaaga ee Ilaahay inuu garab galo xafladani waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta gudoomiyaha cusub Muuse Saalax Guuleed Ilaahay isagana waxaan ku rajaynaynaa inuu ku garab galo intaani waa taageero iyo muujinta shucuurta rabitaanka isbeddelka cusub waxa weeye insha Allah inaguna waxaan ku taageeraynaa Ilaahay idinkiisina inaan taageeradan uga harin inuu insha Allah la shaqeyno ku garab galo mar walba garab taagnaano baalayna ka rabaa in sha Allah dadaalkan aad muujinaysan shucuurta maanta ay ka socota ku haboon aad baan u soo dhaweynaa waxaana loo baahan yahay shacabka reer Gardafu in aan la shaqeyno oo aan la shaqeysano idan ka shaqeyn gobolku wuxuu ku kacayaa madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdullaahi Siciidani وسجرة وحنقول مثلا الإسبدال كعسب يوقت اللوبانا أو إسبدال عسب وكسر عادي للمسؤولة أو شقادها كبعي كرا تلك يضد كرا قبرض له أو يقان سدا سانو ملحوينا هنا وما هاد علينا. تلك أنا وناك سنادي قال أبو ضلبضي تجان كوناك سنادي قال أبو ضلبضي درجة دادا كوجا هرسي سدولة نمو درجة دادا كوجا هرسي سدولة نمو دبال دقا قلب تدعى دلقوق دراي أقويا هندورو دلقوق سجايو ودادا هاي قبل كجردفو داعدنو ودادا هاي قبل كجردفو داعدنو ديبو دعبا قلي داي حسرتو جاي ديبو دعبا قلي داي حسرتو جاي فراسب قندورنو هو داعدنو هو دكتورك وحن أقنع هاي إنه يهني كرتو له إن شاء الله سن أرجينا إنه كسب حدونا حوشان لو إدمضي مادام uu yahay in dhalinyaro aqoonyahanna ah marka inagana waxa leena ka rabaa insha Allah kulligeen hadii qof kaliya aqoon kasta uu leeyahay iyo wax garanimo kasta uu leeyahay iyo garasho kasta uu leeyahay hadeenan inagu la shaqeyn dhamaan hooyooyin dhalinyaro iyo odayaal hadeenan la shaqeyn wax uu qaban karaa ma jirto haba yaraatee marka waxaan ku codsanayaa dhamaanteen inaynu la shaqeyno sida odayaashu hore yiraahdeen iyo madaxdii ugu horeysay tan kale iyadoo ay ku soo aadmayso xilli ay dadka deegaanka Caluula ee xarunta gobolka Gardafu iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee gobolka dadka bulshada ku dhaqan ayaa si rasmi ah baahi ugu qabay isbedel iyagoona u baahan in wax loo qabto Yousuf Saleh Mahmudi Yousuf Yare raadiyaha telefishinka dawladda Puntland magaalada Caluula xarunta gobolka Gardafu